Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب قالك يوتيوب تشانل كي سبراجي فيسبوك بيج كي كحرنا وولكن عبد الله سلام محمد وهو الذي سمرني سلام دير سلام قالي سيد قالي رنتي قتين سلام ولا تنمو شعالي محبة كبر حضر دمانتين كل جين إذا الكين سيد دنتين وحد يكون سوي وين يوتيوب تشانل كي سبراجي يا فيسبوك بيج كي دمانتين كل جين إذا الكين أصحاب أنت عصب وحد يكون عصب هاي نادي يوتيوب تشانل كي سبسكرايب كريس سيد قناة بيل فلتا فيسبوك بيج كي نسولا كريسان إن سوي فلو كريسان إن شاء الله وهدي له مو سيد سلام إلى أصحابي وحد يكون عصنا يا إناد فيديوز كي شير كريسان مركور لا جريسان كم انت ليري تنادى هيسان وحدد ايه هيسان وليبا وحتلاها ام صلاه حتى سؤال هذه قبطان ان شاء الله وهدي لهم وحان اسكو ضيدونا ان كجواب سؤالين اسحبت الغاليه وحاجه السؤال يبدي سيده روك وسيده الدار كان يقادر ترونتي ان هل كان سؤال وحاي سوي دينا دد اد فربدان اخيار اد فربدان هي سوي دينا او يجي سوي دينا على فيسبوك واتساب كا انستغرام كا يوتيوب انت بيجي سوي دينا ان سيده هم علينا انا لبدي مالين او لو صدف اي هرت عادي سوقت اول ولا ويدي جري لكن لبدي مالين لو صدف دد وحان اركي ان معناه محلها aad u daneenaya su'aasha marka waxaan qiyaasaya dad badan oo arintan ka hadlaya social media ku jira inay jiraan oo dadka si qalb ah u faahfaahinaya ee runtii marka su'aashaas aad ugu soo badatay ee aniga ayaa shakii galab oo macnaheedu barnaamij kan videos ka sameeyay oo fiisiyaasha ka hadlay oo baaritaan ku sameeyay marka shakigu galab maadaama labadii maalin oo la soo dhaafay aad u soo badatay ayaan baaritaan dheeraad ku dhaqaaqay okay marka akhriyada su'aasha waxa ku saabsan tahay dv marka saaxiibku soo weydiinayaan dv lottery ee miya la xiray ee miya la kansalay ee mu dhamaatay mal la joojiyay ee dv qofkan ma aqoonina waxa waa green card lottery ama mutaqana ama fiisiyaha baqti nasiibka amreenka ee mutaqana dadkii sanadkan apply kareystay ayaa waxa soo weydiinayaan macnaheedu waxa la miya la kansalay ama miya la joojiyay iyo waliba dad oo macnaheedu waxa la selectiiska kamida sanadkii hadda la soo dhaafay oo macnaheedu waxa la meedii hadda la soo dhaafay 2019 ka ee la doortay oo macnaheedu dadkii dal soo doortay ku jiray marka su'aashaas ay turuntii in waxaan dareemayaa dad social media ku jira oo ka hadlaya dadka si qaldan u fahansiinaya inay jiraan marka aad social media wax soo dhigays waxa wanaagsan dadka wax anfaca inaad soo dhigtid ee aad soo dhigin calaashan qofka wax wareerinaya ama dadka macnaheedu waxa la jahwareerki wax sii badina inaad soo dhigin waadan calaashan ku raadin calaashan views aad ku raadin qof inaad ku abuurto calaashan walaahow aad ku abuurto ama aad wareeriso okay waa waxaan dareemayaa waxaan saas u leeyahay dadkii soo weydiinaya qaar marka ay ogaalkayga lama joojin barnaamijkaas uu socdo marka ay qaar ay waxay leeyihiin meel kasta ayuu macnaheedu maxaa lahaa arrinkaas yaalaay macnaheedu maxaa lahaa ay amaadan ogeyn ay leeyihiin oo calaashan dadka qaar ayaa challenge gareynaya markii su'aashu weydiiyaan oo aan ka jawaabo kadib waa challenge gareyn kartaa dhimma leh haddii aad information haysan waad ii sheegi kartaa laakiin waxaan ku leeyahay lama joojin lama joojin inaad ku qancinayaan ogaahay laakiin waxaan ku siinayaa sharaxaad dheeraad ila iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Mareykanka hadda xilka haya Donald Trump wuxuu u sacaynayay ama ku dadaalayay in la joojiyo dv lottery ka taasi qarsoodi maaha dv lottery kaliya maahan wax liiraado chain of migration wax liiraado in la joojiyo Europe sidoo kale chain migration wax liiraado dadkan waddanka Mareykanka imaanaya oo qof ayaa imaanaya dadkiisa ayuu keenaya dadkan tus waxa amal iska soo daba dhacaya oo calaashan qofba qof keenaya oo saas isku daba taagan ayuu calaashan wuxuu isku dayaa inuu joojiyo waana priority kubad ee mudnaanta kubada taas aqoon lehba ee markii immigration marka laga hadlayo barnaamijyadan fiisiyaasha la joojinayo waxay ahayd inuu joojiyo chain migration wuxuu ku magacaabay isagu migration ku xukuma gacaabay iyo DV inuu joojiyo ee hadii isaga wuxuu dhisay uu joojin karaa wuxuu joojinayaa already maalintii xafiiska uu tagay ayuu intoo saxiixa wuxuu dhilay hal joojiyo ayadana okay laakiin waxa dareemaysaa inay awooddiisa ka baxsan tahay madaxweynuhu markii ugu horeysay oo ka hadlayay oo in la joojiyo oo ku dhawaaqay waxay ahayd 2018 ka filayaa ama 17 ka ayay ahayd adiga xil u dhaw xilliga la doortay wuxuu yiri sida hadalkiisa ka arki doontaan maalintii suudaan insha Allah hadii laad me waxaan codsanayaa in la joojiyo waxaan aan maxaa lahayn congress kala hadlayaa in la joojiyo I am today starting the process of terminating the diversity lottery program I'm going to ask Congress to immediately initiate work to get rid of this program, diversity and diversity lottery. Diversity lottery sounds nice. It's not nice. It's not good. It's not good. It hasn't been good. We've been against it. So we want to immediately work with Congress on the diversity lottery program, on terminating it, getting rid of it. We want a merit-based program where people come into our country based on merit. And we want to get rid of chain migration. ana joojinaya ma hawl jeed okay taas waxa uu baahan tahay sidaan ku fahansiyo joojinta lottery-ga iyo macnaheedu waxa la hayaa sharciyada kale ama fiisiyaasha kale ee process ay u baahan yihiin calaashan process ka soo bilaabo madaxweynaha ama qolada executive-ka oo congress ka mara kadibna senate-ka aad ayuu u baahan tahay
hadii aan sharaxaad gaabankaas iyo kongareska aqalka kongareska ama aqalka hoose ama baarlamaanka wadanka mareykanka majoritigiisa waxaa haysta democratska oo xisbigay kasoo jeedaan donald nicnaa maxaa lahaa aan dhahay barack obama hillary clinton nicnaa maxaa lahaa joe biden bernie sanders ilhan cumar dadkaas oo dhay kasoo jeedaan ayaa waxay haystaan majoritiga kongareska ayaga haysta ayaga ugu badan qarasha marka wax kasta oo madaxweynaha mareykanku rabo ma baasi karaa way calashaan calaydaan ma mari karaan wax mari kara oo sanadka gudbi kara maaha way u dhameynayaan isla markiiba way joojinayaan okay sanadkan waxaa haysta majoritigiisa ama intiisa badan waxaa haysta xisbiga madaxweyne donald trump ayaa haysta oo la yihaahdo republicanka la yihaahdo marka haysashada inay haystaan republicanku sanadka inay haystaan madaxweynaha kama saacidayso inuu joojiyo fiisahaas ama wax kasta oo rabo inuu joojiyo kama saacidayso sababta waxaa waaya process ayaa jiro procedure ayaa jiro procedure waxaa la yihahdaa habraac wado wax loo maro ayaa la yihahda oo la leexleexi karin ayaa la yihahdaa haddii lagu yihahdo saan qalinkaana ha u yaallo saan ha u yaallo waay calshaan saa laga marin karo ama saas laga marin karo waay sidoo kale proceska marka sharciga waxaa laga bedelaa waxaa waaya madaxweynaha ama executiveka waa inay ka yimaataa calshaan recommendation waa inuu ka yimaadaa ama calshaan codsi uu ka yimaadaa kadib congresska maraa kadibna sanadka u gudbaa madaxweynuhu sanadka wax ma weydiisan karo oo calshaan ma dhihi karo wax laga bedela ma dhihi karo madaxweynaha congresska sanadka marka wax kasta oo madaxweynuhu rabana congresska waa inay tagaan congresska inayaa haystaa yaan yidhi democratska ama qoladi asaga kasoo horjeeday marka way rajikad karaynaa mar walba madaxweynuhu inuu joojiyo ama macnaha maxaa laahay kansalo barnaamijka d v-ga ama green card loo tegon wuxuu u baahan yahay inuu congresska maro marka congresskii ma ogolaanayo marka madaxweynuhu taasi waa sababta uusan ilaa hadda tallaabo u qaadin ah ama uusan u gudbin congresska in la joojiyo way fahanteenayaan filaya meeshaas okay waayo fiisahan waxa waaye sida aan filaayo waa siyaasadda democratska qolooyinkan aan idiin sheegaya ay ka tirsan yihiin ilhan cumar iyo barack obama iyo xisbigan ay ka tirsan yihiin waa siyaasadooda mana rabaan in la joojiyo sidoo kale in wax la xayiro oo la baangareeyo ma rabaan waxaan ogsoonahay marka haddii ay sidaa tahay madaxweynuhu marayo dhankaas wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay in la helo majoritiga inuu helo xisbigiisa inuu helo congresska inuu helo ayuu u baahan yahay sidau sharciyo badan meel mariyo marka wixii imaan doona ilaah haddii ku guuleysan doonaan haddii aysan ku guuleysa laba sano haddii kadib marka la joogo kadib ama saddex sano inay tahayaan filaya hadda mahubo kadib ayaa waxa la qaban doonaa doorashada congresska iyo macnaha maxaa lahay ayaa congresska ayaa la qaban doonaa marka haddii congresska markaas ay ku guuleystaan markaas waa u fududaanaysa laakiin hadda macquul maaha congresskan hadda ayaa la doortay dhawaan ayay ku guuleysteenba majoritiga marka taa waxaan ishaa madaxweynaha suurtagal maaha taasna waa sababta mararka qaar oo madaxweynuhu u xiro dowladda federaalka oo dhan oo shutdown lagu sameeyo shutdown waxaan u jeedaa calshaan dowladda ayaa shaqada joojisaba tusaaloo kale madaxweynuhu marka u rabay qarashka marka uu raadinayo derbigii uu rabay inuu ka dhiso intuu dhexaysa mexico iyo maraykanka markii uu rabay inuu ka dhiso wuxuu congress ka codsaday lacag lagu dhiso kadib way diideen markay diideen kadib madaxweynuhu wuxuu xiray dowladda oo shutdown ku sameeyey shaqaalaha wax shaqaynaama cid mushaar la siinaya ma jirto wuxuu yihi ilaa aad igaaba korkortataan arrintaan aan meel isla dhignoon keeshiina ma furaa marka ayagana waxaa waajib ku ah in macnaha maxaa lahay arrintan ay kala xaajoodaan madaxweynaha marka way kala xaajoodeen markii inta dambena waxbay ku xaliyaan hadda maxsuusta wax ku xaliyaan marka sidaasoo kale ayuu samayn karaa dowladda ayuu shutdown ku samayn karaa wuxuu dhihi karaa ilaa fiisahan a ogolaataan in la kansalo dowladda ma furaayo ama macnaha maxaa wax shaqaynaa male mishaar la bixinaa male askartaan mishaar xitaa la siinay marka saasoo kale ayaa dhici karta marka madaxweynuhu wuxuu adeegsadaa awoodo noocaas ah inuu xiro madaxweynaha trump keliya kuma eka ee madaxweyne kasta oo dowladda maraykanka ah sida ayuu sameeyaa oo government shutdown wax la yidhaha ayuu sameeyaa okay marka aqaladii waa sidaas oo calshaan madaxweynaha congresska sanadka lama dhaafi karo waa procedure aan calshaan lagu cayaari karin waxaa dareemaysaa awoodaha wadanka uu kala leeyahay wadankan maraykanka uu kala leeyahay waxaadan calshaan isdihiin madaxweynaha maraykanka ayaa saas sameynaya madaxweynaha maraykanka ayaa saas madaxweynuhu awoodo iyo wax uusan calshaan isagu awood u lahayn ayaa jiro congresska ruuxoodi wax aysan meel mari karin iska meel mari karin ayaa jiro tusaaloo kale waxaa jirto waxaad ogtihin in la xayiray lix wadan oo haddana lix kale lagu daray ayaad ogsoontihiin marka 12 wadan ayaa macnaha hadda xayiran oo muslimiin u badan oo aan wadanka maraykanka macnaha maxaa lahay laga jooji kar dadku waa imaadaan dadaa dad awoodo way imaadaan anugu macnaha maxaa lahay proceska ay ku imaadaan sida ay ku imaadaan ma garanayo laakiin dadku way imaadaan haddana si dowladdu u ogolaato ma aqaano laakiin haddana dadku waa imaadaan ayadoo xayiraad u jirto ma fahantin ani proceskaas ilan cashaan waa la xayiro ayaa la yihahdaa dad soomaaliya oo loo dacwooday oo imaanaya ayaa jiro iyadoo weliba madaxweynuhu uu lahaayo waxa la yihahdo waxaan joojinayaa chain migrationka ama dadkan iska daba imaanaya ayaan joojinaya qof imaanaya qofkiisu keenaya xaaskiiya u keenaya xaaskiya hooyadeed keenayso hooyada wiilkeeda keenayso wiilkiiya xaaskiis keenayo xaaskiya nin macnaha maxaa lahay hore canuga u dhashay keenayso canugiya aabihiis keenaya aabiya waxaasaan joojinayo haddana way dhacdaa oo dad la keenaya waan arkaa okay marka anigu calshaan case by case ay u qiimeeyaan aan umalaynaa markaas isaga ogolaadaa marka waxaa jiro arrin ay macnaha democratisku ay ka wadaan oo la yihahdo noban la yihahdo oo xayiraad ma jirto ama xayiraada hala joojiyo ay ugu ololeynayaan haddana lasoo cusbooneysiiyey oo laleeyahay hadda waxaa la horgeynaya congresska oo cood u qaadaya kadibna sanadka ayaa loo gudbinaya laakiin
noo bankaas ruuxeeda rajo lagama qabo oo rajo badan oo hadda buuran lagama qabo sababtoo ah iyadoo weliba la ogyahay in kongareesku in wada colayn doonaan in la joojiyo bankan oo aan dadka la xiriirin oo dadku iska yimaadaan oo waxba sidii dooro lagu celiyo inkastoo aan ogsoonahay in qolada kongareesku ay codayn doonto majoritigooda haddana waxaan ogsoonahay in calashaan aysan jirin rajo badan sababtoo ah sanadkii ayaa ka horreeya ka dambeeya iyaga oo uu ka soo jeedo Donald Trump uu ka soo jeedo ama xisbigii Donald Trump ay calashaan haystaan haystaan maxaa la dhahay majoritiga ay haystaan marka haddii ay rabaan kongareesku ay rabaan inay sharci ay sameeyaan ama sharci baasaan ama bill baasaan ama wuxuuna ay sameeyaan waa inay sanadku gudbiyaan sanadkiina waxaa haysta Republican marka qofkii labadaba haysta su-aalo kale waxay sameyn karaan oo kale haddii ay sharciyada qaar markii madaxweynuhu soo jeediyo oo kongareesku ay baasaan sanadka uma baahdaan sharciyada qaar laakiin haddii u baahan yihiin waxaad u baahan tahay labadaba inaad haysato su-aalo kale madaxweynaha rabo inuu wax ka bedelo arrin ama fiise iyo wax noocaas wax ka bedelo kadibna wuxuu u baahan marka labada aqalba inuu haysto majority marka sharciga maraykanka in le wax laga bedelaa aad iyo adagta ama macnaha maxaa lahay aada haysato labada aqalba inaad haysato su-aalo kale madaxweynaha waa la impeach gareeyey si aad ula socotaa waxaa impeach gareeyey congresska ayaa impeach gareeyey kadib markii madaxweynaha la impeach gareeyey impeachmentiga ayagu impeachment ayay leeyihiin oo calashaan madaxweynaha waan impeach gareynaa yihiin xilka qaadis maaha laakiin waxay soo jeedinayaan xilka qaadis ayay soo jeedinayan markaas kadib kadib sanadka ayuu gudbayaa sanadkii ayaa madaxweynaha beryaalay ama macnaha maxaa lahaa yiri lagama qaadi karo marka kongareesku tilaaba iskama qaadi karo oo marka wixii wax sharci yihiin marka removal of the office ama waxyaabaha waaweyn oo dhan waa inay u gudbaan sanadka markii oo kongareesku uu sameeyey kadib okay marka saaxiib waxaan idiin sheegayaa fiisaas lama joojin wuu shaqeeyaa caadi ayuu socdaa laakiin annaga baan ayaana saaran saameyn weyn inuu ugu yeeshana waa macquul oo dadka soomaalida ah ee baanku saaran wax laga yaabaa inaysan u suurtagelin inay fiisaa helaan ama wadamada kale kasoo jeeda laakiin fiisusiis ayuu shaqeynayaa su-aalo kale waxaan idiin sheegaya dadka haysto labada dhalasho dadka haysto ama labada basaboort dadka haysto basaboortka soomaaliya mar walba waaba iska haysataa kaas meel walba qof kasta soomaaliya ayaa qaadan kara haduu jabuuti soo jeeday meel kasta oo sharciga waddankeenagaa sidaas ama culture-ka dadka soomaaliyeed ayaa wuxuu yahay qaranka soomaaliya ama macnaha maxaa lahay dowladda soomaaliya waxaa iskale soomaaliya oo dhan ee stakeholderska oo calashaan soomaaliya meel kasta u joogantii maadayo basaboortka iska qaadan karaa laakiin waxaan ka hadlayaa haddaad haysato dhalasho waddanka haddaad haysato jabuuti ayaad basaboorkeeda haysataa ethoopia ayaad haysataa kenya ayaad haysataa eritrea kuma jirto hadda liiska ayay ku biirtay uganda ayaad haysataa south sudan ayaad haysataa macquul inaad haysataa macquul anigu ma ogi inay sharcigaas bixiyaan in kale marka haddii aad haysato basaboor aan basaboorka soomaaliya ahayn wuu kuu fududeynayaa marka haddii aad apply garaynayso basaboorkaas ku apply garay haddii aad macnaha maxaa lahayay aad fiiso aad process garaynayso inasaga ku process garayso waayo hadda ninkaaneto haddaan hadda wax isbedelin tusaalo kale isbedelada dadku rajada ay ka qabaan waxaa kamida tusaalo kale oo Donald Trump oo calashaan wax o dhan ka joojiyay waxaa kamida in calashaan doorashada hadda soo socota 2020-ga hadda soo socota in calashaan uu guuldareysto kale tusaale oo laga qaado oo qolooyinka democratiska ku cadcad yihiin Bernie Sanders iyo calashaan Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ay ka qaadaan waa rajada ugu ballaaran ee dadku qabaan sidoo kale marka laga hadlayo no banka ama in la joojiyo xayiraadaha in la joojiyo waxaa kaloo kamid a rajooyinka dadku ileyin waxaa kamid oo kale in qolada democratiska oo aan rabin in wax la baangareeyo ay madaxweynaha negotiation kala sameeyaan calashaan wax kale ay u ogolaadaan mararka qaar swab ayaa dhacdo trade ayaa dhaco minaha madaxweynaha intaan ayaan ogolaanayna asagana intaana noo ogolaado oo calashaan negotiation ayaa ka jiro in awoodihii calashaan awoodda intaan ayaad leedahay meeshaan adiga xiri kartaa iyo fur adigana intaa ayaan ku furaya marka waxaa dhici karto kale madaxweynuhu inuu arrin rabo oo ay kala xaajoodaan dhahaan arrinta la noqo ama baabii haddii aad rabto inaad tan ku ogolaano marka negotiation ayay ka samayn karaan marka waa macquul ayadana inay negotiation ka sameeyaan waa macquul waayo ayaga hadda u olinaya no banka ama xiraad in la joojiyo congresskan in la horgeeyo dhawaan ayaa la filayaa inkasta oo la og yahay ama macnaha maxaa lahayay suurtagalnimadu ay aada u yartahay inay sanadku ay baasgareeyaan waayo waxay u baahan tahay arrintaas inay sanadku sii gudubto marka saxaabi intaas oo dhan haddii aysan dhicin way yaraanaysaa rajada in xayiraadaas la qaado laakiin hadda kaskaas yaallo congresska iyo wax o dhan marka la isku daro kolley rajo yar ayaa jirto insha allah haddii ilaadman haddii wax kasoo kordhaan waa la socosii doonaa lotariga lama joojin weli wuu shaqeynayaa good luck ayaan idin leeyahay insha allah haddii ilaadmana video kale ayaan ka samayn doonaa oo sida la isku testgaray dadka horeu apply garaystay iyo calashaan markii la testgaray haddaad kusoo baxdo salatiidka ama dadka la doortay aad kamid noqoto intaad hore usoo socolaheed wixii aad u baahnaa lahayd wixii waa in la wadaagi doona insha allah haddii ilaahdmo khayr badana waa idin rajeynayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.